وسلامتي هين رمان حبناها جديدة مدح بنان إيه كلا دوان إيه دورشوين كلا وضحون إلى وطنك كوي إلى وطنك أو مانت هل كان سويمت سيد الله سعطان وحلايدين وحلايدين إجمالي هول قرن أو مهم أو أهدلك يدتك سوماليات وحال لدينك لدينك صار ده حشي بالشدة الصومالية يدو لدينك آمني ما ملك يمارين تدورشونك ذلك إلا وده كن لواطن كوي لواطن ولا ليال وحال لدينك قف ديا إن آتسي مدح بنان هفن كوسا ليسان عدالة ده فرنان أد وجه وجهدان مسؤولي دينا CIO دعوة دور شهر يحلال أه taas oo aad loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabadiidka ama argagixisada gudiyada madax bannaan ee doorashooyinka waxay laf dhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhamaan ummada Soomaaliyeed kana hufan musuqmaasuq isdawamar iyo cadaalad darro waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 300 sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka shaqada gudiyada madax bannaan ee doorashooyinka waxay ku saleysan tahay heshiiskii iyo habraacidii ay gaareen golaha wada tashiga qaran sidoo kale waajibaadka iyo hab-maamuuska gudiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka ay ku heshiiyeen golaha wada tashiga qaranka hadaba waxaa la idinkaga fadhiyaa in aad ka howlgashaan diyaarinta qorsho howleedkiina xeerarka iyo habraacyada kale ee muhiimka u ah gudashada waajibaadkiina hadii aan dib u milicsado marxaladihii kala duwanaa ee la soo maray heshiisyadii doorashooyinka howlahaas waxay ka bilaabmeen shirarkii samareeb 2023 oo ay golaha wada tashiga qaranku yeesheen laguna soo gunaaday magaalada Muqdisho 17-kii September 2020 waxa xigay in ay si wadajir ah ay ku ansixiyeen heshiisyadaasi labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-kii September 2020 heshiiska doorashooyinka waxaa lagu qeexay qaab doorashooyinka ergooyinka deegaan doorashada qondada dumarka in ay doorashadu ku dhacaan waqtigoodi sidoo kale golaha wada tashiga qaranka waxay 2 Oktoobar 2020 soo saareen heshiiska hanan doorashooyinka kaasoo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay jadwalka doorashooyinka deegaan doorashooyinka asteenta kuraasta golaha shacabka iyo hanan u gaar ah doorashooyinka Soomaaliland waxa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo deegaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016 taasoo gogol xaar u ah in 2025 dalka ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah hadduu Ilaahay raali ka noqdo inkastoo heshiiska madaxda qaranku uu ku saleysan yahay doorasho dadban haddana howlo badan ayaa laga qabtay sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo nasiib darro aan suurtagelin waqtigan diyaarinta doorasho qof iyo cod ahi waa howl baaxad weyn sidaad la socotaan oo loo baahan yahay in ay si wadajir ah loogu howlgalo taasoo qayb ka ah heshiiska hannaanka doorashooyinka haddaba si loo hubiyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025 waa inay xukuumadda baarlamaanka gudiga madax bannaan ee doorashooyinka xisbiyada siyaasadda bulshada rayidka si buuxda ugu wada shaqeeyaan meelmarinta geedi socodka doorashooyinka 2025 ugu dambeyn waxaan idinkula dardaarmayaa in aad u gudataan waajibaadka culus ee idin saaran si xilkasnimo iyo madax bannaani ku salaysan kana fog wax allaale wixii keeni kara tuhun iyo aaminaad darro xukuumaddu waxay mar walba diyaar idinla tahay wax kasta oo idin fududeyn kara howlihiina waxaana Ilaahay idinkaga rajaynayaa inuu idinla garab galo waajibaadkiina wabillaahi tawfiiq. كوهرنو IBS بنك غوب كستي غور كستا أدوغو استعمالي IBS موبايل بنكين
دكسو أبليكيشن كنا واستعمال أديق IBS موبايل بانكين سياد استعمال أبليكيشن كنا فلن كلسو دا جوجل بلاي أما بستور كنا كوخر IBS موبايل بانكين كدب نقوجي إنستول سياد ولسو دا كتاب كنا هذا بك استعمال تليفون كنا أديق IBS بانك